shucan cadaantu kama turjumayso quruxda madowgana kama turjumayo foolxumada sababtoo ah kalfantu way caddahay waana wax laga cabsado kacbaduna way madowdahay wayna qurxoon tahay haddii ragnimadu tahay in sare loo qaado codka in la qeeliyo eega ayaa noqon lahaa kan ugu ragsan haddii dumarnimaduna tahay isqaayun yacnii qaawanaan daanyeerta ayaa noqon lahayd midda ugu dumarsan inta aadan alle ka baryin wax kaa maqan ku shukri wax aad hadda hayso